تكتر أنا ببلانين أردو دائم كفريسان الساوار تكتر أنا بأرب بلانين مدشان سنائي وذين وأرضي حتى وقت أرضي ذاك الفسح يي أنا يجو فسح قلين أو هنتي دلال بدل موتيي علم الانجنيرك وعبا أي هاي أخلص بدل يدلال بدل مركا أرضي ذاك الله سوص علان أرضي ذاك الله سوص علان ديبارمنت اما فاكولتيغا ستاتستيكس ان داتا ساينس اسو سودان waxa xusid mudan in programkan statistics and data science ka lagu sameeyay review bishii u dambeysay bishii todobaad marka wuxuu ahaa statistics and maths ayuu ahaa imika waxa laga dhigay iyadoo baahida dalka leeyahay statistics and data science waxa hor socda hormoodkooda maxamed ciise arday ala fariisalka lagu tala galay iyo wada lugta fududayaan degdeg ah faristan degdeg ah faristan waxa madaxweynuhu xukunkii baa imka soo galay oo madhow soo gaari doona barxadda qaljibinta marka ardaydu hore u faristan ardaydu badnaa fariisatay inta kalena hore u soo faristan فلان هرا فريستا حالك لغو تلقى فريسو وي ماسين مرتضى إلا لحظية برهي ساكا قوبتن چوكتي وحلو دبال دقينا عرضينا ما تغني شبينيسا وفنتي مدان إلا دبال دقو ومانتنا إمانتو دي تاهي مدردر بحبرشان سوو دين مركا ددال بدن بموچيين آدنا وي ماسين een departmentkan ama facultygan statistics and data science wuxuu ardayda ka caawinayaa een research ka iyo statistics ka waana wax dalkeenu aad ugu baahayn waxa imka soo galay college ka applied science ka oo hormoodkooda yahay Cabdiwataa oo muddo badan ardaydan wuxuu soo dhigay hormoodna u ahaa ardayda hore ee Afghanistan waxa isugu jiraan afar department وأرضي برتاي environmental science ديجانكا أرضي برتاي nutrition and food science أرضي برتاي laboratory medical laboratory science يا أرضي برتاي geology فلان هراو فلسطين هرمود كود عبد الفتاح ومتدار هرمود وهانا أبو ماسين هاي معلمين تعرضنا وحصول برتاي جودهان بوست جراتويت كي اندر جراتويت كنا يجونا ادبي ماسين قار بدن بعضكم فردية وعن قوة سنة يا دين عايقة بدح وعن تكتمل وترق علي سنة كتامعاتا واحد متعدد كلاينا فرستان او بنايا فضلا وعلى وترق علي هرموتا كتامعاتا يبور كتامعاتا مركا ميل قفل وترق علي ما هينو قفك لفرستو marka ha u baneyaan tiimka protokoolkuna een ha u ilaaliyaan goobaha dadka lagu tala galay board memberski jaamacada iyo senatki jaamacada ayaa halka lagu tala galay marka ha ilaaliyaan nidaamka ay noo ilaaliyaan ardaydii waxa socota wali kulliyadda applied science ka ama college ka applied science ka oo department-ada isugu jira medical laboratory science nutrition and food science iyo environmental science waa qoon dalku aad ugu baahan yahay waxa xusid mudan oo aad u xusid mudan oo aad iyo aad ugu mahadnaqayna qalinjibiniyuu dambeeyay afartii qalinjibinood oo u dambeeyay waxa life-ka programka life-ka jaamacadda Hargeysa ka caawinayay oo si qurux badan u sii daayay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii horumar weyn aad moodaynu telefishinadii kale kaga horeeya programka life-ka aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulkooda halkee nala jooga Cabdirasaaq maxamed awil suhayb dhammaantood aad bay mahadsanyihiin inta kale iyaguna farsamada joogana aad bay mahadsanyihiin dadaalka ay muujiyeen qalinjibinihii hore
iyo kuwanba aad bay u mahadsan yihiin aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii ardayda hore oo fadhiistaan ardayda hore oo fadhiistaan nidaamkana ha la ilaaliyo waalidkana waxaan ka codsanaynaa meel arday loogu talagalay inaanay fadhiisan hadday fadhiyaanna ay ka kacaan because bal ardaygaagii aad dhashay ama aad waalidka u ahayd ee ku soo casuumay hadduu isaguna taagnaado adiguna aad fadhido waa qiimo dhac weeyaan marka ardaydu ha fadhiistaan waalidkuna haddii ay fadhiyaan iminka meel arday loogu talagalay waxa weeyaan ha u banneeyaan waalidku iyagaa tacab badan geliya waa run maanta laakiin oo maalintii ardayga isagana wada dabaaldegaynaa marka ha ilaaliyaan nidaamka ha inoo ilaaliyaan meesha loogu talagalay boorka iyo sinadkana ha la ilaaliyo fadlan ha la ilaaliyo waxaa fadhiisanaya macalimiintii iyo maamulkii ardayda tacabka soo geliyay marka nidaamka ha la ilaaliyo brotokoolkuna ha ilaaliyaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka brotokoolka uu hormood u yahay maxamed suluub oo event managerka xafladana ah dhowrkii cusho u dambeeyeyna ka shaqeynayay si xafladana ay sida ugu qurux badan u qasoomi lahayd waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa tiimka kale hawshan aadka isaga xil saaray waa axmed goolcade cabdirashiid khaalid waa xusuud mudan iminka inay soo galeen mas-uuliyiintii dowladda guddoomiye xubeenka labaad ee xisbiga kulmiya wasiir xubeenka caafimaadka guddoomiyaha banka banka dhexe barasaafka gobolka maroodi jeex wasiirka wasaaradda warfaafinta dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa inay xafladan ka soo qayb galeen guddoomiyaha banku oo macalimiintii jaamacadda weeye aad baan usoo dhaweynaynaa waa naga yara mashquulay un iminka marka waxaan rajeynaynaa inuu isku dhex wado labada hawlood xagga teachingka iyo xagga dee waxa weeye adeegan uu ummadda u hayo marka dhammaan marsharaftu aad bay maadsayin waxaa isaguna jooga wasiirkii wasaaradda maalgashiga wasiir xubeenka wasaaradda waxbarashada xildhibaano guurtida iyo golaha wakiiladaba aad bay maadsayin waxaa kaloo inala jooga wasiiro hore wasiirka hore arrimaha gudaha wasiirka hore caafimaadka wasiiro hore nala fadhiya wasiirkii hore warfaafinta cabdillaahi maxamed ducaale marka aad bay maadsayin inay xafladan ka soo qayb galaan iyagoo waalida iyo iyagoo martiba ah aad baad mahadsantihiin dhammaantiin maamulka dowladda ee halkeen nala jooga iminka iyo kuwa soo socda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqaynaa runtii telefishinka qaranka adeegan uu jaamacadda hargeysa u qabto oo lacag la-aana marka telefishinka qaranka iyo maamulkiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad bay maadsayin wasiirkii warfaafinta halkaa naga fadhiya aad baan uga mahad sheeganaynaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ilaa 4 qalinjabineed u dambeeyey jaamacadda hawshan qalinjabinta iyo howlaha kaleba si fiican ugala shaqeynaya ganacsato badan bay nala joogtaa waxaa ka mid ah shirkadda telecom shirkadda internetka ee bluecom bankiga ibcs bank waxaa iyaguna inala jooga shirkadda dahabshiil group waan u mahadnaqaynaa waa xusuud mudan oo qaarkoodna ay soo socdaan qaarna inala joogaan dhakhaatiirta jaamacadda kala shaqeysa iyo cusbitaalada kala shaqeeya waxbarashada sare ee masteris degreega ee caafimaadka iyagana aad bay maadsayin manhal hospital waa halkaa iga muuqda doctor cabdiraxmaan oo runtii dadaal badan ardayda geliyey kuwa undergraduateka iyo kuwa post graduateka labadaba marka aad bay maadsayin qaarkoodna way soo socdaan marka dhammaan sharafta kala duwan aad baan uga mahad sheeganaynaa guddoomiyaha banka cali wasiir xubeenka warfaafinta waxaan ujeeda caafimaadka liwaa yuusuf barasaafka tiim baro oo runtii jaamacaddan aasaaskeedii iyo markii ay shicibka ku jireen bay ilaalinteeda qeyb weyn ka qaatay guddoomiye xubeenka labaad ee kulmiye
أحمد عبد الدارئ وسيرك وفافنتها أن آدي أطول نقوم عن نقنا وسيرك مالكشي قاوز كرحينك وحضر الشبع اللي بان قضح آدي أطول نقوم عن نقنا أرتدي باس وليس عطا أرتدي أبلاير سانيس كوب بضان وكولج أوف أبلاير سانيس وعن تعلاهين إني حروف فلسطان أبلو حروف فلسطان ميلا لغو تلقى لنا حروف فلسطان وحنا هاي وهديك جسية دا وحنا هاي وانا دا معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجب كيس او حنبار واجب كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو عدوك وابتو نولو الوناكسن ايو برواقو نبت لقو وزاقو اكوارو وزنكين قولو عنا عدوك وابتو نولو الوناكسن ايو برواقو نبت لقو وزاقو اكوارو وزنكين ودنكين هو ودني تركينا ورابنا يديقو وانكو أرضينا انكا وحنا هاي وهديقة جوكسية دا وحنا هاي وانا دا معلم دا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجب كيس او حنبار واجب كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو قولوا عني عدوك وابتو نولو الوناكسن ايو برواقو اكوارو وزنكين قولوا عني عدوك وابتو نولو الوناكسن ايو برواقو انا بدلقو وزاقو اكوارو وزنكين ودنكين هو ودني تركينا ورابنا يديقو وانكو وردينا ودنكين هو ودني تركينا ورابنا يديقو وانكو وردينا أرتيد كلية بيسنسكي أشهد الأذان أرتيد كلية بيسنسكا business and public administration way laba qowd ay soo jiraan business and public administration ay soo dhawaadaan
وحاردني ولبف فكلت وأكاونتين يا مانجمنت مركز سودو وادان شنو كلو أكوتي ريبوبليك أدمينستريشن أسودو وادان قوتا لو ترجع أكوسودو وادان لو ترى فضيان وقت بدن با يا نجتكي أو فريس فريس كارتيني يلا ماي أرتي ربي سنسكو هرام سو فلسطين سنة كنا هلوبنا يمشي سا هرموتي ذا كلية ذا هلوبنا يمشي ذا وعور صورة هرموت كلية بيزنس عن بابيك administration نصرة وهرموت كلية تمرة كتشي رتشا معتا لما عندي منك كلاوار هك وقبل كلية كتشي تا صعب كان الله قتمه ودين كا كلية بيزنس كا وأنا أقول لك أن البزنس هو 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 أن البزنس and waxaan la joogaa bangiga IPS bank waxaan ka codsanaynaa ardayda inay tahkiin gaar ah siiyaan waxaan wadnay barnaamij dhawaan kaasoo aan ugu talagalay inaan ku maalgelino ardayda halabuurka leh